gabar diinta garashay oo xishood guula garansiiyay. Nin u guriga guux kaga furmaha geedka teelin waayay. Hoyalaayay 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 hoye hoyalaayay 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 hoye. Gabar iyo ninkeed way isu gogol go'iyo liibane. Wagada ay diinteenu tiri guhur xalaaleede. Gundhacana waxaan uga socdaa gobol dambiisaankan. Nin u guriga guux kaga furmaha geedka teelin waaye. Gidaar buu fadhiistaa dhulkuu godod ka jeexay. Oo qayrikii magaare ee cidluhu gawda ku hayaay. Inkastuu indheer gaara tayahay guurtii taala keena. Geesuunbaa bannaan oo siibuhu u garbiidayay. Geesuunbaa bannaan oo siibuhu u garbiidayay. Haddii gurigu kaa gibil xuyahay gamaana ka dheere. Geesiinkuna waxba ku mataro gacanta sartay. Waa go'aagiyo kugu gubtayo garablaaneed. Gabar diinta garashay oo xishood guula garansiiyay. Raalliya ninkii guursadaba gaadha guulwaan. Gadaabadan adduunyadan gafdhaca cidii ka waayeyne. Gabadhu ninkeedo dayari guudka kaci rogay. Oo ay garbiiso goteen cilo guulan yoobi. Oo gaaf wareega ka badan guudka dhagaxaasin. Quraadaadka garataha inuu galay wareer weyne. Guryaha ku dumay baan ogahay galaalaf gowdaasi. Gadaabadan adduunyadan gafdhaca cidii ka waayeyne. Gabar diinta garashay oo xishood guula garansiiyay. Raalliya ninkii guursadaba gaadha guulwaan. Gabadhaan gadaafiyo aqoonin xeeladaha guura. Gabadhaan gudoodiga aqoonin guura baahalaynta. Gabadhaan gidaarada duryamin gabbaliyo waaban. Gabadhaan gurigiyo dayacin gebi ubadkeeda. Gabadhaan fudaydwa bala eges kasta umaxin. Gabadhaan dhaameelka guuran ragna garab roorin. Gabar diinta garashiyo xishood guula garansiiyay. Raalliya ninkii guursadaba gaadha guulwaan. Gabadhaan jidhkeeda bedelin guula u abuuray. Gabadhaan xishoodkiyo ka tegin gobta dhaqankeeda. Gabadhaan xishoodkiyo ka tegin gobta dhaqankeeda. Gabadhaan socdaal uun ku jirin gaadhiyada saaran. Gabadh xumin dinkeedaha cadaab ay ku galaysaayeen. Garwaanadu kolbayso gudhayay gabagabowday. U go'aanka gaadhaani ragi gucushadeedaasi. Gabadhaan cadaawaha u jabin gucurkiyo tuug. Gabar diinta garashay oo xishood guula garansiiyay. Raalliya ninkii guursadaba gaadha guulwaan. Gabadh sharaf leh garyaqaan u dhalay geesi taala keenay. U duco ginginan waalidkeed guura dhiiga u saaray. Oo aan gadaafiyo aqoonin xeeladaha guura. Gaaridaa ninkii garabsadabay guushu hadhisaaye. Gabar diinta garashay oo xishood guula garansiiyay. Raalliya ninkii guursadaba gaadha guulwaan. Garyaqaankii guurtida siduhu geedka ugu sheegay. Aniguna gadaasaan rabaha guri galkeediye. Gobaad xila jannaan doonayaha inaan guddoomaye. Giddigiin ba'aamin ducada igu galaamiisa.